maanta oo bishu ay tahay 25 bisha October 2017 waa joogu magaalada Buur Moosheerays waa weydiinow horey waxa xiga casiliyan oo ahaa afayeenkii xisbiga kulmiye ee gobolka Awdal 19 bishan ka casilay kadib markii aan rugrugay tala badan yeeshay la tashaday wax garabka taageerayaasha dhammaan waxaan go'aansaday inaan ka qayb galaato kulanka samatabixinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu samatabixinayo xisbiga wadani. Maanta go'aankaasaan qaatay haddii aan ilaahayada guujoog ka yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xogeeyayaasha xisbiga Saleebaansha Cabdilaahi, suldaankii guud aana suldaankii gaarka ahaa Suldaan Baadi, Chief Aaqil Roble iyo wasiirkii hore Xasan Baay markhaati ka yihiin, waxaan si buuxda ugu biiray xisbiga wadani. Waxaan go'aan ka qaatay kadib markii aan rugrugay, eegay, la tashaday, u fiirsaday, arkay xaaladda adag ee qallafsan ee wadanku marayo, inuu u baahan yahay samatabixin oo arrin xoog leh la fadhiyo. Mar haddii aan markii hore ka tegay xisbiga kulmiye, aan ka tegay horena aan usoo sheegay sababa ay isaga casilay. Maanta laga bilaabo waxaan si buuxda ugu jiraa xisbiga wadani, waxaan qayb ka ahay gurmadka samatabixinta shacabka isbedeldoonka Soomaaliland ku jiraan guud ahaanba.